السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرضي وبرنامجي نكبر أونلاين أي نو سعودي واحد حيشده هو سوق على نقاب كلوسي ودكاس كوسيسك. هذا واحد نقارن هنا شو مترقب نقارن يا رسمتكي متك سجل كسر نقارن. أوكي روح البلاد من هذا واحد رأى رسمتك بروجريشن رسمتك سكونسيس كربك هذا ده arithmetic progression or gp wala soo qabsada hadii arithmetic circumstances la qorana maxay noqonayaa afnu waa ab noo arithmetic progression waa ab hadii la yiraahdo arithmetic circumstances maxaa noqonaya as as madars hadaba seen horaba soo aragnay circumstances ka le common difference ka ee wax isku mid loo si wada geyn karo si loo si wado ama wax isku mid loo wada jari karo si loo si wado aya la yiraahdeen arithmetic la yiraahdeen ka hor soo qaaday baad wax neeyeen general formulas iyo qaacidooyinka ku shaqeyno horta bal formula arithmetic in doon inay fahanno ardayow hadii tusaaran first time ko xaldada a baa la yiraahdaa waa marka arithmetic in joogno la hadlo iyo marka kale in a baa la yiraahdaa en hadaba second time ka marka in arithmetic ka joogno taa second time ko waxa lagu helaa a plus common difference kama hayn d wuxuu dhahayaa laba kasta marka laba kasta la kala gooyo ayaa u dhahaya deena 2 ka sabir marka jareena waa 1 1 common difference ku dhufanayna deena kalabaad waxa lagu helaya ka koobada loo geeyo common difference ka third term arithmetic hadayn u baahno salaahan bay first term ki waa hadayn second term ka u baahno hadaba waxa lagu helaya bay nidi waa first term ka oo loo geeyaa second time ana ana waxa ku kooban difference third time hadayn u baahan haasna lagu helaya waxa lagu helaya first time ka ayaa loo geynaya qadadeeg saddex milka gooy one swap two two kooban difference fourth time ban salaahan u baahnay hadee fourth time waxa la ana waa first time ka oo loo geeyay formula ka jira 3d haye 5th term ka maxaa lagu helay isaga markaa hadal 5th term ka waxaa lagu helay waa first term ka oo loo geeyay 5 ka marka gooyo imisa waa 4 okay hadda waxaan doonayaa inaan soo saarno n step barada first term ku waa a second term ka maxaa lagu helay a plus d oo 2 ka mid laga jaray 1d ku dhufato 1d third term waxa lagu leeyahay waa first term ka oo loo geeyay trimer ka jar waa two common difference ka lagu dhufanaya hadaba bal ka warram haday arday nth term haday maaysan bal ka warram day nth term bal ka warram haday maaysan nth term waxa lagu leeyahay waa first term ka oo loo geeyay entani 5 bin qonka tabayni 6 bin qonka ta 8 bin qonka ta 10 bin qonka ta 11 bin qonka ta and hadaba entan sir lagu heliya marka de anta ma garan laakiin sidan soo qaadan ma garan waxaan leeyahay anta hadda shan nota shan milka gooyo waa 4 4 bay kuma difference ku leeyahay laakiin igu waxaan soo baynaa n laga jaray 1 marka lagu ayo soo martaan ayaynu ku dhufanayna common difference ki this is the general formula of arithmetic progression of arithmetic maxaan dhala sequences oo islimidoon halka waxa halka doontaan iyadoo buugta qaran soo last time iyo qaran soo macallintu ba last time idin ku dhigayaan last time ku waxa loo jeedaa waa nth term kun way wax kala ma waxa halka doonta iyadoo la leeyahay a sub 1 iyadoo la leeyahay tusaale ahaan oo waxa loo jeedaa last time kun ba loo jeedaa eeg maxaa loo jeedaa last time kun ba loo jeedaa laakiin waxa ka wanaagsan sana ka fiican oo ka fahmo wanaagsan in gaadab ruux soo qaadanana qaacidada seen isticmaalo tusaale soo qaadanay ruux ay la weydiin term ka sagaalad bay la weydiin ka sagaal maxaa lagu helayaa simple waxa la noo minus time waxa lagu helaya ee waa first time ka oo loo geeyay des sagaal marka gooyay 80 sim hadii 20 time la ino weydiiyo maxay noqonaynaa 20 time waxa noqonaa waa a plus a marka goos 19 d hadii ka shanay sawad la ino weydiiyo bal ka warran madir ino weydiiyo waxaan ka warran ka shanay tuna taasa wa 14 waxa waa a plus 14 d hadii ka boqolada ino weydiiyo ka warran waa a plus 99 d saasoo ka marka بس هذيك المركزه تقول لك ويديو كودن بيس صوصا كتبلات بالويدي واي بلاس 9 دي بلاس
This is the general formula for sum of arithmetic progression. Formula was sum. Formula no wa n stem. Kiwa general formula yo. Tamba find the 20 stem in arithmetic sequences. Arithmetic sequences can be in Uba Hanahai, Kalabatadu Hulawai. Okay, when you skip 11 Shakadena, so you should be in Orani. What's so other than a Kakuba? Orana minus 4, Orana minus 1. I'm going to say switch to English can be simple. What had this check time? Because first stem key, 1 height, 1 minus 4. Common difference is skin of 1 height, low arithmetic. I'm a little bit of a gooey. But the little bit of a gooey, and I am 1 minus 1, like a charay, minus 4. That's what I said. There's no minus to say one can say a minus is good. Minus no kicker gooey, 4 no minus is good. Minus is not the carrier, I'll draw away. Rather, minus times minus 1 head, a bus. Minus over head, 3. Are they minus nice enough? First time, you are minus 4. Common difference was 3 and 2 are in this at the end. How do we do it? Kalawatana do it. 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 And 2 are 20 stem. In a mahali in a good dunia. In a good hali in a good dunia. Mhun no konaya 20 stem. O a kao. Dabaya. Hey? In a good idea in this valley. 20 stem hindra. Yeah, 20 stem waxa loo noo a plus 19 leaves obviously iniga waxa loo di 20 stem bay doon marka xoraana 20 stem haye is equal to umarna first stem oo loo geey 19 d peso ka soo dhin ku bedelo marka eeda maxay ku bedelayna eeda minus 4 bay ku bedelayna plus merlayna haye 19 neither of them could be done, neither no three bars away, no height. They never run a 20 stem, which you know, leggy height. 20 stem, which you know, leggy, or minus 4, bars, entire root of 57. Then this 57, bars, yeah, minus 4, we can go, yeah, my height, were 53. Okay. Kids all about the middle of the 53. How about the middle of the shaker? Tiradu waxa la sameeyaa minus 4 minus 3 minus 2 and 2 plus 5 maxaa ka mid difference gii waa 3 hadaba 5 3 gii waa maxay waa 8 8 na 3 sigi 3 u sii wada gees saawad markay gaadho 3 iyo 10 3 waxa tiriso 3 iyo 10 waxa ku dhacaya kala baatanad weyn ki laba tanad 20 stem baan noqonayaa maxay 3 iyo 10 noqonayaa okay habada biida in hadaba doonayaa in ka shaqeyno formulaing kan inta fidiyo baa saartaan ee qorta qaran ka shaqeynaya waxaan haysanaa hadda bd baan haysanaa bd bd halayna dhismaha balayna 6.1 soo wadajiyo 7.2 iyo 8.3 sasa loo wadaa ha u joojin halayna weydii kala martanaad baan weydii first time kan soo qaadanayna first term kala wada bakal ku yade was 7.2 minus 6.1 has what
وان بوند وان بصوره وكوكس هي ما هي نايسنا and كوميدي فيلسكي وان هيسنا ما هو تفيرست تايم كي ما هي كان هو كوميدي فيلسكي عفر على كوميدي فيلسكي ولا بدور لك الجوي فيرست تايم كنا محيين دول يجوا كوه الرياض ده اللي بنقول ما هيو و 6.1 انت من يوم حين نودي كلا بعثنات بري نودي كل بكرة نودي ده والله استايم كم مرة مرك انت يعني محيين والله صور طواني كلا بعثنات بري نودي تايم كلا بعثنات بري نودي محل لكن اللي قد دوني يا تايم كلا بعثنات محيون نقطة يا مرك لا تريه بل مصلاة أرض كي كود وال 6.1 كلا بعثنا وال 7.2 كي صدحنا وال 8.3 كي أفراد كي شنات كي لحد كي صدبات كي كلاباتنا من قرية ما كسر الله وضوية ما ذا ما كتوه إنه نمبر كي لكن كلاباتنا من قرية بعدين قلت سؤال كيس الدهار وير بوند تري ثالث تيم هو محل وير بوند تري سأسوق ما كلاباتنا من قرية كلاباتنا بريلويتي دمينا قاعدة رعاة صوت يعني محل إنه رعاون توانيس تيم محل وجه الرياض ده هذا يمكن هو درس نسمه وآير بلاس محل هذا 19 دي صح آير بلاس 19 حالا دیو لواطان میخوگو و سگالی تو کمی فرنس کرد دو فو این اوکی ساسه کرد بیار این وان های سنه هات دوا این حال داده وان های سنه فرمیش که وان های سنه فرست تایم کوچن قاضی نه وان 6.1 ودی کاره وان لح دیو حال لوگی سگالی تو لواط دوفتای ه 1.1 1.1 های و کمی فرنس کی ور دی 1 واحد سميسان سغاليا طبعاً كل فرنا 1.2 سغاليا طبعاً وسغاليا طبعاً و 9 أكنا واحد نقطة طبعاً سو ما شاء لأن هو 2 بس ما كنا محوها هل قد بها 20.9 لكن حرامنا 6.1 بلاس 20.9 تطبيع لباتمين سو بحي تطبيع لباتمين So one is 10 is equal to 6.1 marka loo geeyo 20.9 war ma inta dheer tahay inta tabiye labaad marka hadaba saa loo tiriyo ki kooba ki laba ki saddex ki afar ki shan ki lix ki toddoba ki shan iyo toban ki lix iyo toban ki toddoba iyo toban ki siddeed iyo toban ki sagaal iyo toban ka labaatanaad muxuu noqonaya 20 is 10 muxuu noqonaya haday toddoba iyo labaatan muddo noqonaya marka geometric aan waxaan arithmetic sa consist dib malaha ardayda meelaha ku adag wax ma leedo formula leh dee dib male laakiin ardayda meelaha ku adag waxa kamida marka number iski la siiyo ma hubin karaan inuu yahay arithmetic inuu geometric yahay hadduu arithmetic noqono waxa isma soo jeedaa qaydo inuu arithmetic ma isticmaalaysa hadduu geometric noqono waxa isticmaalaysa ku geometric laakiin qaydo geometric noqono waxa isticmaalaysa marka in insha Allah مكتب كل إنسان وتفهم دونه كل هذه السنوات الذين دير دونه أنت الحس ده حس تحت كل مدونه ومع المحمود على هذا نؤيد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.